madaxweynahayna sharaf tale state-ka macnaha hirshabeelle ee noogu yimid macnaha yacni gobolka beledweyne martina noogu ahaa mas-uulna naga ahaa insha allahu biidnillaahi si wanaagsan oo mas-uulnimo leh oo magac leh oo state leh ayaan ku qaabilnay waa ismarxabaynay si wanaagsan ay noogu dhammaatay insha allahu biidnillaahi kariim ha jiro ha joogo madaxweynaha sharafta leh state-ka hirshabeelle mudane cali xuseen guudlaabo sidaa darteed waxaan ummadda soomaaliyeed state-kan ka tirsan aan u sheegayaa in madaxweynaha lala shaqeeyo dowladdiisa lala shaqeeyo si hufan cadaalad eh waa mas-uulnimo lagula shaqeeyo sababtaas waxay keeni doontaa horumar caafimaad jiritaan intaasba way keenaysaa haddii aan lala shaqeynin madaxweynaha si hufan cadaaladnimo leh state-ka aan ugula shaqeynin waxay keeni kartaa cirab xuma caqabad xuma waxaan hadda kasoo gudubnay sidaa darteed waxaan u sheegayaa ummadda reer hiiraan inta degan magacayda iyo muuqaalkayda taqaano anigoo ah odayaasha dhaqanka nabadoon ah islow eh afka beelaha reer hiiraan oo dhan dhaqanka ku hadlaya waxaan rabaa madaxweynaha state-ka hirshabeelle mudane cali xuseen guudlaabo si sharaf leh wanaag badan jiritaan ahaan maanta aan macnaha ku qaabilnay waana macnaha si fiican ay noogu dhammaatay ha jira ha noolaado wanaagaan kusoo dhaweynayna insha allahu meel kasoo joogo.